madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida mudan ee maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta tababar u soo xiray urur ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed kuwaas oo muddo 9 bilood ah tababar ciidan oo dhameystiran ku qaatay magaalada Muqdisho ciidamada tababarkan la soo xiray ayaa la baray gaadka ka ciyaarka ciidamada isticmaalka farsamada hubka fudud farsamada hawlgalada iyo difaaca ilaalinta maxabiista iyo xabsiyada ugu horeyn taliyaha ciidamka asluubta Soomaaliyeed sareeyay guud bashiir maxamed jaamac oo munaasabada lagu ugu horeyn ka hadlay ayaa madaxweynaha Soomaaliya uga warbixiyay ciidanka maanta tababarka loo soo xiray heerka ay soo mareen iyo qaabka ay u halgali doonaan isagoo xusay in dufcad kale oo cusub dhawaan tababar loo furi doono si loo dardargeliyo hawlaha taliska loona helo jiil cusub oo u diyaarsan difaacida qaranka Soomaaliyeed marshii saraakiisha kale ee ciidamada qalabka sida ay xafada nagala soo qayb galay dhamaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudan madaxweyne waxa sharaf noo ah maanta inaad nagala soo qayb gasho xafladan qalinjabinta ah oo koorsadooda aad noogu xirto urur ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed mudan madaxweyne dhalinyarada halkan hortaada taagan waxay soo qaateen casharada soo socda shirdhis iyo difaaca nafsiga isticmaalka iyo farsamada hubka fudud farsamada hawlgallada iyo difaaca ilaalinta xabsiyada iyo maxaabiista la dhaqanta maxaabiista toosinta iyo xirfadaha dhaqan celintooda barbaarinta agoonta iyo caruurta danyarta ah disiplinka iyo xeerka ciidamada qalabka sida xeerka ciqaabta Soomaaliyeed xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida xeerka amniga guud ilaalinta xuquuqda aadanaha mawaadiicdaas ayay si hoose oo tafaftiran kulwood u qaateen mudan madaxweyne madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida mudan maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ciidamadan ku baraarujiyay inay si daacad ah oo hawlkarnimo ku jirto ay ugu adeegaan qaranka waxaana ku tilmaamay in looga baahan yahay difaaca dalka iyo sugidda amaanka qaranka iyo mas'uuliyadda gaarka ah iska saaraan xasilinta magaalada Muqdisho waxaan horta u mahadcelinayaa Ilaahay na khalqay oo maanta suurtagelin inaan halkaas u imaano xafladdan sharafta badan oo aan ugu soo xireyno dufcadan tababarkii dheeraa ay soo qaateen waan arkayna maanta inay dhaartii Ilaahay u mareen inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan shuruucdana ilaaliyaan aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay sharaf weynna ii ah inaan kala soo qayb galo oo aan xariga ka jarno oo aan maanta markhaati ka noqono idinkoo dhameystay 9 bilood oo tababar adag ah oo maanta aad diyaar u tihiin inaad dalkiinu u adeegtaan oo aad difaacaan aad iyo aad yaan ku mahadcelinayna qof walba hawshan ka soo qayb qaatay waxa la idin dhaariyay maanta oo Ilaahay hortiisa aad ku marteen anaguna aan markhaati ka nahay inaad difaaciisan dalkiina diintiina iyo dadkiina shuruucda qaranka u yaalnana aad ilaalinaysaan waa mas'uuliyad aad iyo aad u weyn maxay yeleey waxaad maanta ku dhaartay inaad diyaar u tihiin inaad u dhimataan oo dhigiin u daadisaan wax ka dambeeya oo ka dambeeya ma jiro qof ku hibay naftiisa dalkiisana ku bixiyo wax ka dambeeya malaha Axmed Yasiir Maxamuud Telefishanka Star Muqdisho